السلام عليكم دمان أرديد كحيرن شانل كجرات كال كسو دبادة برنامج كي تعنا نو آه وعن كبرنيني مادة الإنجليش كا جار أهان فصل كا فان فور ما انتخل كان وحان كسو جدين دونا سؤالي عشرة دي هوري وحان أقلم دونا بيت كأفراد يو بيت كشانات سؤال شو كواد وحنا لذا هاي describe the rhyme scheme of the poem above أما قيح نظام رواقيت كأما نظام عيات كأولي هاي قوي كان كوري كخوران جوابت وحيتا the rhyme scheme نظام عددك أما نظام رواقيتك of the poem above إجابي عن كوريكو قرن is وحاوي A, B, C, D it's a real rhyme scheme واي أما نظام عدد عن اسكو أدنين واي because محايلي we can't predict ما سادالين كرنو what the next sound will be وحا ميت كلاوات أما عد كلاوات يسو سعاد وحو نقون دون ما سادالين كرنو سؤاش اللاوات apart from rhyme scheme marka laga soo tago rhyme scheme identify aqoonso two other sound patterns labo kale oo nashqad codeed ah kuwaas oo ay filantaayeen ku dhex jiro oo ku cad in the poem gabay dhexdiisa jawaabtu waxa way labada kale ku cad gabay waxa way alliteration ku jiro oo ay kamid tahay salaahan the bottom of the bowl ama salka baa qoliga alliteration kamid ah koo waxa kale kamid ah repetition ama soo celcelin wax kamid ah waxyaabo soo celceliya jiraan ay kamid yihiin sida never forget oo dhowr jeer soo celceliye su'aash la jawaabteed markaa waxa alliteration oo bottom of the bowl ah iyo repetition oo never forget ah su'aash saddexaad which word erigeba would you stress at arab ku adkeen lahayd in the first two lines labada line ugu horeeyso of the first stanza ee stanzaha koowaad stanzana waxaa la lines ka ama saadal ugu horeeya ee gabayga of the poem go like explain sharh your answer jawab tan sharh the word erega impartial erega impartial ayaan arab ku adkeenayna because maxayalay the writer ama qoraagu wants wuxuu rawaa to emphasize inuu xog u saaro the judges uu ku saaro qadiyaasha to treat in all dhaqmaan people dadka equally si isla siman macna si cadaalad ah marka erega impartial qaybtiisa hore im amrkaas lagu dhawaaqayo arab lagu adkeenaya su'aasha afraad write waxaad qortaa a homophone for each of the words below u qor erey ku dhawaaq ah erey walba hoos ku qoran ay ku dhawaaq qor ereyga back oo kale dhawarka ah waxaa ku dhawaaq ereyga park oo rar ama isku xirxirad wax aan isku xirxir oo kale ah ama park oo qeyrada eega ku dhawaaq ah ereyga b rain ama xukun buqortooy inta lagu jiro waaye waxaa ku dhawaaq ereyga rain oo roob ah ereyga it waxaa waa pronoun magac yaal waaye it sheeyada ay xayawaanada loo isticmaalaa eat oo fal ah verb ah ayaa asina soo kale ku dhawaaq ah weli waa transitive verb oo fal gudbiya allaha and ought asina soo kale waxaa waaye modal verb waaye ama waxa loo yaqaano can iyo could iyo should ayuu kamid yahay shaqadiisa waxay tahay in micnaha uu ka hadlo waxyaabaha latalinta ah erey kale ee markay noqoto out ee noqoto waxaa waaye ever meesha everka ah ama zero ah out markay meesha ee noqoto please fadlan waaye please mid kale waxaa waaye cabasho waaye ama cabaad okay activity 3 waxaan ku qaadanaynaa waxaan tusin doonaa insha Allah mid macnaha markaasi qasare loo qaaday codka middaasi hoos loo dhigay we show waxaan muujin doonaa whether hadii the following waxyaabahan soo socda would be said with a falling or rising intonation loo dhahayo dhawaaq sare iyo dhawaaq hoose falling waa dhawaaq hoose rising waa dhawaaq sare okay mid gowaad waxay tahay Where is my father? Away abihi adhaday ereyga father markii aad soo gaarto codka hoos aad dhigaysaa marka habkaas waxa loo yaqaan falling intonational la mid labaad ama b waxa waa is it cold ereyga cold oo kala dhafarto waweynay macnaha asafar kor loo qeyliyay way marka is it cold madam asafar loo qeyliyay marka for rising intonation ama dhawaaq kore loo qaaday way marka c they will come tomorrow ayaga bari iman doonaan won't they meesan imaaninin marka theydas hadda waxaa waaye kora lagu qeyliyey intonation ayada la saaray marka rising intonation waa qaybta waxaan ku baarin doonaa insha allah in the following sentence jumladan soo socda the underlined words ereyda hoos laga calaamayey indicate waxay tusiyaan the stressed word ereyga midkiisa carab lagu adkeeyey afarta la weyneeyey ama hoos laga calaamayey we briefly explain aniga si gaaban ayaan waxaan u sharxi doonaa what each sentence means jumlad kasto arab lugu adkeeyay waxay la macna tahay ayaan arkeynaa macnaha stress mar meel saarayaan marna waxa la saarayaa wrote marna letter la saarayaa marna stress waxa la saarayaa you marka mid kasta macna gooni yeelan doonta ayada luqad english ahaan kugu soo qoray macnaha kulli waa fahmi doona okay su'aash jumladu go'do waxay tahay I wrote the love letter for you hada wrote ama shaku taalo stress roda la soo saaray asa arab lugu adkeeyay asa fatla weynay
marka macnaheedu waxa waa waxa la soo qoray ayaa xoog la saaraya qoraalka xoog la saaray markaana sheygaas inuu ahaa wax qoran ayuu ahaa xoog la saaraya oo wax cad ma aheyn oo kale waaye tusaale fiiri ama macnaha aan fiirin horta I didn't do anagana ma aan sameynin ama aniga ma aan sameynin anything else wax kale ma sameynin but like wrote waxaan qoray kaliya the love letter for you adaan ku soo qoray wax kale ma sameynin oo cad ma ku soo doobin ama qof kale ma ku soo dhiibin balse adaan warqad ku soo qoray oo ku soo qoray qoraalka waa markaan labo I wrote the love letter for you marna stresska waxa la saaraya letter la saaraya okay waxa la marka I love the love letter for you wallahi marka hadda letterki waxa la asaa inay warqad ahayd la sheegayo markaan inay warqad ahayd aan sheegaya markaan okay hore waxa la sheegay in la soo qoray tanna waxa la soo qoray in warqad ahaa ayaa la sheegay ee qoraalka aan ku soo qoray WhatsApp ahaan ma aheyn saxda dadka soo fahmiisid marka waa warqad ahaan ay ahayd waan okay wuxuu fasiray fiiri I wrote the love letter for you waxaan ku soo qoray warqad jacayl ah wali in the form of letter wali hab warqad ahaan aan ku soo qoray maadaama stress ku saaran erayga letter not in audio form ma aheyn laakin hab cod ahaan ma aheyn ama in oral form ma aheyn oo hab macnaha qof afka u kaga hadlay ma aheyn laakin waxay ahayd hab warqad ahaan loo soo qoray ahayd C I wrote the love letter for you tanna waxa waa stresska waxa la saaray you la saaray macnaheedu waxa waa marka ada qofka loo soo qoray ina adiga tahay qof kale u san ahayn tan lugaad kana meesha I wrote the love letter for you warqad jacaylkan ku soo qoray adiga not your brother walaalkaaga uma soo qorin and father abba uma soo qorin and someone else iyo qof kale uma soo qorin laakin adan ku soo qoray and waxaan rajaynayaa inaad fahanteen aad ka faa'iideysan doontiin insha Allah hadii aad wali saarintii channelka subscribe hadda subscribe saaro asxaabta la wadaag oo kuma sintiin daawashadiina